jakada magaalada boosaaso waxaa si rasmi ah maanta u soo gaaray dhalinyaro Soomaaliyeed tiradoodu ay gaaraysay 17 oo muddo 12 sano ka badan ku xirnaa dalka Cumaan kuwaasoo badankood lagu soo qabtay burcad badeednimo halka kuwa kalena lagu soo qabtay amaba ay ka mid ahaayeen xijiisato lagu soo qabtay dalka Cumaan maxkamad ku taala dalka Cumaan ayaa ku xukuntay dalkaasi isla markaana ay muddo halkaas ku xiraayeen dadaal badan oo ay sameysay safaaradda Soomaaliya dalka Cumaan ayaa dhalinyaradani xorriyadoodii dib u heleen waxayna soo garantay kada magaalada Boosaaso waxaa si diiran u soo dhaweeyay madax ka tirsan laamaha ammaanka uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dir iyo saraakiil kale dhalinyaradan oo maanta farxad ee ka muuqato isla markaana sujuud la dhacay markii ay soo gaareen kada magaalada Boosaaso ayaa dareenkooda cabiray anigoo ah khaalis ugu la faajogo waxaan halkan ku amaanayaa safaaradda awrshay Soomaaliyeed oo wax weyn noo qabatay oo si weyn noo garab istaagtay si Soomaantinimo ah noo garab istaagtay annagoo xabsi daa'im ku xukumno dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo awl na qaldanaa haddana aan xabsiga ku waanoobay kuna toobay ku toobta tuufaqa ku qabsaday 12 sano xirnaa xabsi daa'im baana ku xukumaneen safaaradda Soomaaliya waxay noo qabatay wax weyn aan weligeen aan ilaawi karin Soomaantinimo ay noo garab istaagtay waxaan kale meesha ku ammaanayaa Soomaantinimada nagu soo dhaweyseen iyo sharafta iyo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha intaba baan halkan ugu ammaanayaa intiinima waana ku mahadsantihiin waxaan kale sheegayaa meeshaan ka sheegayaa annagu rag dhalinyaro ah oo awal hore wax magarataab ahayn insaankuna sidiisa ugu qaldamaa malaa'igtaana qaldamin khaladkii aan galnayna xabsi badan baa ku jirnay ilaahay subxaana wa tacaala maan tawfiiqna u faafjiyey mar dambena u noqon mayno waxaana ka codsanaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay mar dambe khaladkaas iyo waxyaalahaas iyo qurunka inaysa ku dhicin maadaama dhibaatadeeda iyo dhibteeda annaga soo aragnay soomaa garan waxaanan ku ammaanayaa meesha taliyaha qaybta si gaar u ammaanayaa meesha si sharaf leh oo sharaf wanaagne oo Soomaalinimo leh oo sharaf leh wanaag ah buu aad iyo aad nagu soo dhaweeyey halkaas si gaar ugu xusayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo hormuud u yahay jaamac Albicir ninka la yiraahdo Maxamuud oo jaamac si sharaf leh oo Soomaalinimo leh oo wanaag leh bay xataa xabsiga nagu imaan jireen oo nagu soo booqan jireen oo hawsheena xataa waxay ka qaateen qayb libaax oo Soomaalinimo leh oo walaaltinimo leh oo muslimnimo leh oo dhiig leh bay si fiican wax noo qabteen ninka iyo nin la yiraahdo Axmed Cabdiraxmaan Biixi iyo nin la yiraahdo Xaaji Cabdalle nimankaas iyo Maxamuud oo jaamac ay Cabdullaahi Mukhtaar iyo Maxamed Jaamac nimankaas si fiican oo wanaag Cumar Jaamac si fiican bay wax noogu qabteen si sharaf leh wax noogu qabteen adduun iyo aakhirana Ilaahay aan la imaansho waxaana ka codsanayaa meel kasta iyo shacabka Soomaaliyeed jooga dadka dhibaataysan saasoo kale inay wax ugu qabtaan baa rajaynaya magacaygana waxaa la yiraahdaa Cabdikariin Saciid Maxamed waxaana xirnaa 12 sano 12-kaas sano aan xirnaa maana ku qasaarin waan ka waantoobay wadooyin badan iyo qalad badan aan ku jiray ayaan ka waantoobay waxaan xafidnay qur'aanka kariimka ah oo kalaamullaah ah waanan ka waantoownay wixii aan ku jirnay aad iyo aad ayaana dowladda Soomaaliya noo garab istaagtay dowladda Cumaan ayaana na sii deyn weysay haddana waxaan noo hiliyey oo si aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa safaaradda Soomaaliyeed oo na soo dhaweysay aad iyo aad noo garab istaagtay oo na taageertay ilaa xukunkana laga dhimay na garab istaagtay waxaana haatana u mahadcelinaynaa sidoo kale dhammaan dadka maamulka Puntland ku nool iyo askarta Puntland iyo madaxda Puntland ku nool gaar ahaan taliyaha qaybta oo na soo dhaweeyey si sharaf leh oo muwaadinnimo Soomaaliyeed la noo soo dhaweeyey ayaan u mahadcelinaynaa waxaanu xirnayn 12 sano iyo 2 bilood waxaana laga qabatay biyaha aqliimiga ah biyaha caalamiga ah biyaha caalamiga ah aniga waxa la yiraahdaa Saadiq Salaad Kulmiye waxaan xiraa 12 sano waxaan ka soo daayay dalka Cumaan waxaan awl shay mahadcelinayaa rabbil caalamiin alxamdulillah rabbil caalamiin tan labaad waxaan mahadcelinaynaa safaaradda Soomaaliya safaaradda Soomaaliya aad bay noo garab istaagtay oo iyada sabab u ahayd maantay ilaahay ka sokow inaan meesha ka soo baxno midda saddexaad waxaan mahadcelinayaa askarta Puntland khaasatan askarta dekedda haysata taliyaha kulligood oo mahadcelinaynaa anagu waxay noo soo dhaweeyeen si muwaadinaan leh dekedda haddaan soo galay kumaan adaahin xataa daqiiqad yacni si fiican bay noo soo dhaweeyeen yacni waxaan dareenay inaan waddankayga nimid yacni aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen aad bay noo ixtiraameen aad bay noo qiimo geliyeen tan kale waxaa jira dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbaynaa halkaa waxaa ku haray rag 12 nina 12-ka nin 3 nin maxkamad baa u socota waxaa jira 9 kale oo maxkamad aysan u socon oo 12 sano 12 sano marahaya kuwa 12 marahaya kuwa 12 sano marahaya cidu maqan iyo ceel u qodan midna wajiro ilaahay subxaana wa tacaala maaha marka waxaan ka dalbaynaa dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya inay nimankaas u istaagaanin oo nimankaas meesha si looga soo saari lahaa
walaalaha rameesha ku haray looga soo saaro aad ugu gol markaa labaad umaad celinaya ciidamada Puntland askarta Puntland saraha yaani waxaan loo qsi run ahaan waxaan loo qaabilay si muwaadinama leh oo sharaf leh oo tarxiib leh oo wanaagsan baan loo maqaan oo magacaysay yaani dawlad baan u nimid dawlad wadankayaga dawlad baan u nimid yaani shay aanan tawqacayn oo yaani aan maleeyney baan ugu nimid yaani dawlad taliyaha booliska qaybta gobolka Bari Gaashaan la sir Cabdiqaadir Jaamac Dir ayaa sheegay in dhalinyaradani ay wax badan ka soo fahmeen muddadii halkaas ku xirnaayeen isagoo dalka Cumaan uga mahadceliyay xurriyadan ay dib u siiyeen dhalinyaradan maanta halkan waxaan ugu nimi dhalinyara Soomaaliyeed oo dalka banaankiisa wadanka Cumaan ku xirreed muddo 12 sano gaaraysa qaybtood oo laba qaybood isugu jira qayb lagu qabtay arrimaha badda iyo qayb lagu qabtay xujiyada marka labada qaybood bay isugu jiraan way kala xabsi dheer yihiin waxa xabsi dheer dhalinyarada lagu qabtay arrimaha badda lagu qabtay burcadbadeeda haddana waxaa soo cafisay maxkamadda dalka Cumaan oo waddanka Cumaan baa u soo fidiyay cafis u fidiyay waxaan uga mahadcelinaynaa cafiska ay soo fidiyeen waxaan kale u mahadcelinaynaa safaaradda Soomaaliya oo runtii si muhiim ah uga qayb qaadatay waxaan kale u mahadcelinaynaa cid kasta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qofka bini'aadan uu khaldami karaa ka qayb qaadatay inay fuujirkoodii iyo danahoodii dib ugu laabtaan waxaan rajaynaynaa iyaguna sida nooga muuqata waxay xifdiyeen Qur'aanka waxa ka muuqata runtii dad diinta si fiican u soo bartay waan wareystay waxay ii sheegeen inay maanta iyo maalintii kala bedelan yihiin waxay kaloo ii sheegeen inay la wadaagayaan wacyiga ay arkeen iyo waxay soo mareen bulshadooda qaybaha aan wax badan aan warka uga hayn marka dhammaan waxaan leeyahay bulshaduna ha ku wacyigelsanaato sababtoo ah waa waaqici qofka bini'aadanka ah fahmi karo qofka dhibta soo mareba garan kara arki kara saa daraaddeed waxaan leenahay bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaalaha ay wixii la mid ah baan idin ka digaynaa kuwa maxaan ku yiraahdaa kuwaana qaata 12 sano ay xiran yihiin waxay sheegeen inay xiran yihiin 12 qof oo kaleeto iyaguna Soomaaliya iyagana saasoo kale waxaan rajaynaynaa maalin uunaa in Ilaahay u soo fududeeyo sidaasoo kale aan rajaynaynaa waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa cid kasta oo kasoo shaqeysay muwaadiniintaas inay xorriyadooda u soo noqoto waxaan kaloo si gaar ah uga mahadcelinayaa Jaamac Cali Bicir oo ah runtii muwaadiniinta Soomaalida u qareema marna nabadoon ugu qoran marna ganacsado ugu qorano la macaamila waddanka uu joogo marka waxaan leenahay waxa ka samaysay macna fiican meesha aad joogtid maadaama lagu aamini karo dadkan aad u qareemi kartid soona dhoofin kartid Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam telefishinka raadiyaha dowladda Puntland boosaaso